wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Nasleban Ciise Axmed ayaa safarkiisa ugu horeeyay muddada wasiirka caafimaadka ahaa oo aan baxay dalka Kenya si uu halkaas uga qayb galayo shir looga hadlayo arrimaha caafimaadka oo magaalada Nairobi ka furmaya sida faahfaahinta warkaan oo ugu soo diray Maxamed Cabdullaahi soo fariisto halka Somali Channel uga soo warama wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland horay u ahaan jiray wasiirka dibadda Salaaban Ciise Axmed xaq la toosiyo oo dhawaan xilka wasaaradaasi la wareegay ayaa maanta ka dhawfay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera isagoo ku sii jeeda dalka Kenya oo sida uu sheegay uu kaga qayb gali doono shirar caalami ah oo la xiriira dhinaca caafimaadka. Wasiirka ayaa intii aanu ka dhawfin garoonka diyaaradaha ee Berbera ayaa waxa ku soo dhaweeyay garoonka isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Cabdiraxiin Cabdullaahi Ducaale. ساحل oo aan la tii uu weeyay koox saaxil ma dadan yahay filim ka aan sii farso oo ma mid weeyd ah fiisir waxa ku leenay episode oo ka saaxil insha Allah marra kale oo dhan waxa ku kulmi doona siyaal uu u beeto essential package health system ka kasoo da iyo sida mashruuca goolka saaxil ka socda uu sidoo xiriir episode Wasiirka caafimaadka Soomaaliland Salaaban Ciise Axmed ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyay socdaalkiisa iyo waxa uu la xidhiidho qaybta koowaad waxaan la kulmaynaa wadamada deeqbixiyayaasha ee ka mid ah UK, Sweden, Australia. Qaybta labaadna waxaan ka qayb gelinaa cilmi baaris ku saabsan daraasad lagu sameynayo dhimashada hooyada si loo ogaado. Taasna waxaan iska kaashanay jaamacadda Aberdeen ee Scotland, dowladda UK, WHO iyo dowladda Soomaaliland. Daraasadaasoo kulliba waqti socon doonta, natiijadeeduna ay kulli dhowr sano kadib soo bixi doonto. Aad baan u islaamayaa. Wana socdaalkii ugu horeeyay ee muddada uu xilkaasi la wareegay uu wasiirku ugu hambaxo dalka dabadiisa. Dhinaca kale, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo guddoomiye ku xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa iyaguna u soo xidhay tababar muddo 3 maalmood oo u socday isuduwayaasha wasaaradaha dowladda iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Saaxil. Tababarkan oo lagu baranayay habka maamul daadejinta ayaa waxa soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland. Waxaan labada mas'uul oo halkaasi hadal ka soo jeediyay ay kula dardaarmeen ka soo qaybgalayaasha tababarkaasi inay uga faa'iideeyaan amaba ay ku dabaqaan shaqooyinkooda waxyaabaha ay ka barteen tababarkaasi. Qaarisay fulinteedii dhiirigelinteedana ay dowladda hoose ay ka dulahaayeen waxa weeyaan waxay noo tahay maalin aad iyo aad ii aad u qiimo badan. Runtii waxaan la doonayaa waxa aynu akhrinay ee aynu dhiganay aynu qoranay inay fulaan. Haddii ay waxaan qoranay ful waayaan qorsheheenni ku talagaleen iyo nidaamkii himiladii aan sameynay ma soconayaan weeyaan. Inaga waxa laynooga baahan yahay nidaamkaa la soo saaray, la soo dejiyey ee aynu ka wada tashanay qaabka ay waxaasi nagu suurtagelayaan in qof kastaaba halka uu xilka iyo mas-uuliyadda ka hayo uu ka hana qaadiyo oo hore uga wado kuna dadaalo. Waxaynu qoray inay fulaan aanay noqonin qoraal iska yeelanna. Waxaan ku soo koobayaa iyadoo gobolkeenu yahay gobollada hagaya Jamhuuriyadda Soomaaliland ee horumarka iminka ku tallaabsaday. Waxaan leeyahay yay inaan kala hadhaynay halka aynu ka sii amba qaadno si cid kasta oo inaga dambaysa ay ugu dayato tallaabada iyo halka inagu aynu wax dhignay. Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Somali Channel magaalada Berbera.